جولاي لواكن سدح يلواتن أي حفيز كانت دوركو وحا او غوان سادة إنو بلاوو باريس فتش أه أو كدالتاي باريس تي او غوان سنان تشارعيغا أي لواكن يلواتن سيداس أوغيد حفيز كانت دوركو غوتي وحا قيجيو اونا هوبيو نتيجة ده هردع أهيد أي او كو او غادي باريس تي سي او غوان سنان تشارعيغا أي لواكن يلواتن وحا او فوليوي باريس ده فورانسي كدا أه أي أديقيا ده بيحن ترقصد ده شقادة iyo kordhinta fiisaha isaga oo soo saaray laba warbixin baariseed oo wadata cadeymo qoraal ah iyo warbixin kale oo qusaysay nidaamka qabashada xisaabinta iyo xareynta dakhliga baasaboorka iyo dalku jooga dowlad goboleedyada lacagta dakhliga ah ee ay qabteen xafiisada ruqsadda shaqada shaqaalaha shisheeyaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo adeega kordhinta dalku jooga shisheeyaha ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda intii u dhaxeysay 8da Maarso 2018 ilaa 19ka Maarso 2023 waxa ay ahayd lacag dhan 33,307,260 dollar hayeeshee 212,437,690 dollar oo keli ah kana mid ah dakhliga guud ee ay xafiisadaasi qabteen intii u dhaxeysay 8da Maarso 2018 ilaa 19ka Abriil 2023 oo ah muddo 5 sano iyo dheeraad ah waxa ay u xareeyeen dawladda federaalka Soomaaliya iyaga oo marsiiyay nidaamka SFMIS ka balse farqiga u dhaxeeya dakhliga ay qabteen iyo kan ay u xareeyeen dawladda waa lacag dhan 20,932,570 dollar taas oo ah cadadka lacagta dakhliga ah ee baarista fatashku dabool qaaday inay ka maqan tahay isla markaana aan lagu shubin qasnada dhexe ee dawladda taasoo macnaheedu yahay in lacagtaasi ay ka maqan tahay dakhliga guud ee dawladda sanadihii 2018 2019 2020 2020 iyo 2020 iyo 2022 iyo rubuca hore ee sanad maaliyadeedka 2023 kuna maqnaatay xafiisyada ay baarista fatashku qusaysay ee kor ku xusan loonsashada 20,932,570 waxa ay qayb ka tahay sababta dhiigbaxa dakhliga dawladda iyo cajsiga ku dhacay qasnada dhexe ee dawladda iyada oo taasina horseeday in dawladda Soomaaliya qaadato deyn iyo kab si ay u bixiso oo keli ah mushaarka shaqaalaheeda haduu yahay ciidanka haduu yahay baarlamaanka iyo haduu yahay shaqaalaha guud ee dawladda